وصير وزارت ده هرمونية تبرها السومالي لان عبد القادر إيمان ورسمه وصفر كنت شو جمع جلادة برعية ما أنت سير اسمي حريق وقشر يا حفيز عصوب يسيدو كلا جرين هاوس يا عصري ولا وسو كردي وزارت ده هرمونية تبرها يا كتقدر حفز كان يجرين لوسو كردي وزارت يا وحبة كتردون تهاولار شقاق ee wasaaradda ugu horayna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana ka warbixiyey xafiiska in lagu soo kordhiyey wasaaradda islu duwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka togdheer cabdirisaaq cabdilaahi ibraahim maanta waxaa noo sharaf ah wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha mudane cabdiqaadir iimaan warsame inuu inala joogo gobolkii togdheer annagoo ka faa'iideysanayna arintaa uu gobolka noogu yimid isla markaasina n wasiirka ugu bogaadinayna inuu n in maanta nala joogo waxaanu maanta halkan n xarhigga halka, ka jari doonnaa n xafiis hay-adda g i sad ay dhistay oo n maxay hayd to wax badan ku soo kordhin doona wasaaradda n wasaaraddu markii hore n combaska halkaa n ku yaalla aad arkaysaan ayaa ay n lahayd oo ka kooban afar xafiisoo keliya xafiiskanna waa xafiis shanaad oo ay wasaaraddu yeelan doonto sidoo kale waxaa xusid mudan in hayadan gi ay xaajiyado ay bixisay gobolka tog dheer aajiyada klya ka shaqysa ydwaa kaloon rajeynaynaa oo wasiirkuna noogu ballanqaaday in masidii fidinta loo horu marin lahaa in baabuur kalena gobolladoo dhamme ay heli doonaan maanta waxaan xarig ka jaranaa xafiiskan iyo greenhouse casri ah oo aannu halkan ka samaynay oo aan kharash badanna ku baxaynin oo aada arki doontaan greenhousekanadhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda hurumarinta beeraha somalilan cabdiqaadir imaan warsame waxaanu isuduwaha iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha ee gobolka togdhen ku ammaanay shaqada wacan ay gobolka u hayaana waxaan maxayde ugu hambalyeynayaa shaqooyinka ay ka hayaan gobolka ee xagabeeraha kaasoo sanadkii ugu dambeeyey labolaabmay korna u socda waxaan kaloo isiduwaana ku hambalyeynayaa shaqada culus u hayo e uu dardarta geliyey waxaan maanta ayaan waxaan ka faaiidaysanayaa in hawlihii u yaalay wasaaraddana aan kormeer ku soo sameeyo oo aan dardargeliya wasaaradda laftigeeda maadaama aan jahnis u helay kow halkan waxaynu hadda ka furnay xafiis cusub oo g i sed ay u dhistay wasaaradda kaasoo dhowaan dhammaaday xafiis ku soo saa'iidayna noqonaya oo shaqooyinkii wasaaradda qayb weyn ka qaadan doona waxa iyaguna halkaa inoo yaallo oo aad arki doontaan green howse cusub oo la dhisay greenhouse kaasna j iser baabixisay waa saddex greenhouse mid wasaaradda lagu rakibay labada kalena beer u dhow maxayda magaalada dusheedaah oo ay wasaaraddu leedahay baanu ku rakibaynaa waxaanay noqon doonaan laba maxayda lagu tijaabiyo siirharhka oo siirharhka soo saara oo extensionkii ah oo oo maxayde research cantarna inoo noqon doona xaruntaas oo noqon doonta beertii ugu horraysay ee maxaydee reserc samaysa ee gobollada waa tababarraa lagu bixin doonaa beereleydaa la siin doonaa siidhadh tababarbaa lagu samayn doonaa siidhadh cusub bay soo saari doontaa waxaan halkan kale halkan ku caddaynayaa greenhowskaa la dhisay qiimihiisu waxay noqotay inaannu nidnaahno war greenhowsyadii wayn igu qaali afarkunyoabqo udawaad bay yimaadaan talow qiimaha hoos baa u dhigi karnaa si uu beeraleyda masaakiinta ee aan wax badan haynin ay u maxayda isticmaali karaan haa greenhowseka aad arki doontaan waxaa lagu dhisay wax ka yar afar maalmood ayaa lagu dhisay waxaa lagu dhisay alaabtii lookalka ahayd oo qoryihii iyo baxrasaafkii iyo masaabiir baa la isticmaalay si qurux badan baa loo dhisay lacagtu ku kacay waxay noqotay lacag ka yar shan boqoloo doolar marka shabagka laga reebo shan boqoloo doolar baa structurkii lagu dhisay shabakiina ku dar oo waxba ahayn markaa waxaabaanu imanka ku dhiiri gelinaynaa beeleleyda dan yartaah inay shabagyada yiibsadaan annaguna sistamka ay u dhisanayaan baanu u sheegi doonaa oo ah sistamkaa shanta boqol ama saddex boqol iyo konton inta u dhexaysa lagu dhisayo greenhousekaas waa labaatan mitir iyo toban mitr taana waa arinaanu soo kordhinay waxaan kaga faa'iidaysanayaa greenhousekii ugu horeeyey ee jaban oo aan qaali ahayn oo ay woodi karaan dan yarta beereleydu inaanu halkaa ka taagnay maanta uu taagnaan doonana n halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa bisha lix iyo labaatankeeda bishanaynu ku jirno waxay imanaysa faw oo mashruucii cusbaa bilaabaysa mashruucaasu wuxuu ka bilaabi doonaa tuulooyin ka tirsan gobolkan togdheer waxaana weeyaan in siir loo qaybiyo in tababar la siiyo beereleyda iyo qalabkii beeraha lagu felayey iyadana in loo qaybiyo beerbiyoodkii maanu ilaabin isagana g isd ayayauna mahruubilaabslaas b q a kaasoo isaguna siirar qaybin doona tababarna siin doonashaqaalaha wa beereleydaah islamarkaana qalab kii beera saguna u qaybinaya waxaa kaloo gobolka ka bilaabmayamashruuc weyn oo isaguna ah badqabka dhulka iyo biyaha ama maxa soyal and water management oo ay kf w waa bankiga horumarinta ma caawimada dibadda ee jarmalka aado oo mashruuc ay ka soo qaateen d f development fund ayaa iyaguna mashaarici ka wada waxaan la yidhaahdo isaguna bilaabmaya security sead security waxaa layidhaahdo oo ah horumarinta iyo tayeynta siid arhka وحنو زوجي سنين وسيركي وين سيرر بيت كابا او تايسن او افوات كابا عينو سينا بيرلي ديني شاكر عبد الرحمن احمد تلفزيون كساب برو ما شاء الله سودو هذا لجان شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي اديك انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواري سكر غولا هين وغوتشي وايشا بلتيدا انتو سوغو لنايو ايه. هذا البقم hagarle ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiir nambarka gaaban